waxaa sii kordhaya tirada ardayda kasoo qalinjabinaysa sanad walba jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo ay jirto shaqo yari ka taagan dalka guud ahaan, waxaana jirta tartan dhanka tayada waxbarashada sare ee jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo laga dareemayo habsami u socodka tayeynta waxbarashada sare ee jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka jaamacadda Aadan Cadde International University ayaa soo bandhigay in ka badan 60 arday oo kasoo jeeda qoysaska danyar ah, agoon iyo barakacyaal ah, kuwaasi oo ay ugu deeqeen waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah. Wuxuuna ka hadlay waxqabadka jaamacadda Aadan Cadde International University waxa uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2022 iyo waxa uu qorsheysan sanadkan cusub 2022. maamulka jaamacadda Aadan Cadde International University ayaa sidoo kale tilmaamay in ay soo kordhiyeen kuliyado cusub oo qaarkood aan lagu dhigin jaamacadaha kale ee ku yaala dalka, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolkan Banaadir. Waa sida ay sheegeen, iyo qalab loogu talagalay inay adeegsadaan ardayda kuliyadda caafimaadka qeybaheeda kala duwan. Waxaana maamulka jaamacadda Aadan Cadde International University ay sheegeen inay soo kordhiyeen kuliyadda optometry ee lagu barto cudurada ku dhaca indhaha, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa in la helo dhakhaatiir ku takhasusay caafimaadka indhaha oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray waxbarashada cudurada ku dhaca indhaha oo ay ka baranayaan jaamacadda Aadan Cadde International University. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Aadan Cadde ayaa ka warbixiyey habsami u socodka waxbarashada jaamacadda. Magacaygu waa Jawaar Cabdisiyaad, jaamacadda Aadan Cadde, Faculty of Medicine, Hans Mr. Sigis. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha jeclahay inaan qabto intaan noolahay, ahmiye badan waa leeyahay insha Allah. Waxaan ku doortay waa wax aan kasoo bixi karo, waa wax aan ku tushanayo nafteeda inay kasoo bixi karto, waana wax weyn aan wax ku helayo maanta i beri. Maanta i berina waxaan ujeedaa adduunya karo. Bismillah, magacaygu waa Rayan Yuusuf Nuur, dhigad jaamacadda Aadan Cadde International University, gaar ahaan faculty-ga Economic Management Science Department, Banking and Finance. Horta marka hore inaan barto kuliyadda Bank and Finance waxay ahayd riyadeyda, oo hobbigeyga waa inaan barto. Waxaan ku doortay inaa waxay tahay inay tahay fikir ahaanteeda kuliyad ugu macquulsan horumar, inkastoo dhammaan laga wada gaari karo, haddana gaar ahaan marka loo ganacsiga inaa ani kuliyadan jecelahay. Oo markaa barto kadibna waalidkeyga iyo dalkeyga dhammaan insha Allah waxtar u yeeshto. magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi, kaasoo wax ka barta ardayda wax ka barata jaamacadda Aadan Cadde kuliyadda optometry. Kuwaan jaamacadaha waxay leertahay jaamacaddan waxaa waaya in aysan ayada kaligeed aysan bixisa kuliyadda optometry, sidaas daraaddeed ayaan ku doortay inaan jaamacaddan aan gala aan waxbarashadeeda ka wato. Waxaan u doortay dunida, inkastoo hadda ay kusoo badanayaan in lagu shaqaysta aaladahan dhankan social media-ha iyo waxyaabahaas teknolojiyada, saas daraaddeed Soomaalidana aysan ku dhiirinayn in ay indhahooda ka fikiraan, aysan joogin dhakhaatiir optometry ah, jaamacadaha dalkana aysan bixinin kuliyaddan optometry. Saas daraaddeed waxaan u doortay in hadhow aan ka qabto aana bedeli doono dhakhaatiirta mustaqbalka. Maxamed Raxiim, waa ku dhowahay. Aniga waxaan ahay Cali Cabdullaahi Maxamuud, oo ah arday ka mid ah ardayda jaamacadda Aadan Cadde International University. Waxaana dhigtaa medicine and surgery jaamacadda Aadan Cadde. Haddii aan commenti ka dhiibto, jaamacadda waxbarashadeena aad si aad iyo aad ayay u socotaa. Waanan ku qanacsannahay 100% inaan noqonayno arday ama dhakhaatiir usoo baxaysa waddanka. Waxaana waxbarashadeena ku socotaa qaab aad u fiican. Waxaan rajaynayaa inay tahay jaamacadda ugu wanaagsan dabcan loo soo xusho in laga barto dhakhtarnimo. That's why aan u leeyahay hadalkaas waxay tahay in ay leedahay isbitaal hadhow. Haddii aad hesho
جانس أنا أتكيسته لحد السنة. أقسمها حفيزك شقارها جامعة آذن عدي حسن نور فارح يردنكي سكهلي تيضا شقارها جامعة آذن عدي انترناشنال يونيفرسيتي دذالك حفيزك ساوكاق عضنيو تيينتا شقارها كهول قال جامعة آذن عدي انترناشنال يونيفرسيتي عيقا وحسن نور فارح أهنا أقسمها حفيزك شغلي شغالها جامعة آذن عدي أنا أعلم runtii in adiga oo maartii loo hayo ardayda aad u fiican yahay maamulka oo habaysan yahay oo kala dambeeya shaqada aad u socota waxbarashada fiican tahay wax culaysa habayratee kama jirto dhinaca waxbarashada ama adiga ardayda loo hayo قدوميها جامعة آذن عدي انترناشنال يونيفرسيتي الدكتور عبد القادر أحمد مهد هي كور بحيي وحا أقب صومي سند كي تغي إيو وحا أقر شي سن سند كان عصب لابكون لابي لاباتن كان سؤاش أي ودي سادان كجوابو سند كلا صور دافي لابدكون إيكو إلاباتن كي جامعة آذن عدي وأه جامعة ها كجير ودن كي وحا أقب صومي وحيالة فربدن هي كم التهي إن لاببكي جامعة جارهان لابك عافماتك لبدي سقيبات قيبت شيء باركة هي قيبها كليتو إيكو براتكين أرضا نيرسن كأه هي أرضا كليتو مدوي برجع لو قلت على جلين إيكو براتكين إن العسرية سيدا كليتو حنديبو عسرييني لابكي كمبيوتر كا حنديبو عسرييني وحيالها كليتو قبصامي وحاكم ده إن سمنارو farabadan sameeyney ardayda dhigata jaamacadda kuliyadaha kala duwan anagu u keenayna dhaqaatiir injineero iyo maareeya dad bartay maamulka dhaqaalaha siyaasiyiin dhammaan seminaaradaasi waxay ahaayeen waxyaalo lagu xoojinayo tacliinta ardayda sidoo kale manhajka aan ku sameeyney review dib u eegid ku sameeyney maadaama jaamacaddu sanadkii lixaad ay furan tahay manhajka dib u eegid aan ku sameeyney oo wada atuusinay intiisa badan waxyaalahaas ee noo qabsoomay sanadkan waxaan rajaynaynaa cusub ee noo dhashay ee bisha saddexaad aan ka maraynay maarso inaan haddan intii aan sameynay sii qurxino sii ballaarino ayaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo maxaa yeelay mar walbaba waxbarashadu waxay u baahan tahay tadwiirin ama horumarin ay u baahan tahay meesha ay taagan tahay in laga sii wado oo hore loo sii wado marka qualityga waxa la yidhahdo ama tayada waxa la yidhahdo meel ay ku eg tahay ma jirto oo la gaarayo tayadii aan gaaray lama dhihi kare mar walba tayadu waxba lagu sii daraa insha allahu tacaala sanadkan waxaan rajaynaynaa waxyaalo fara badan inaan ku soo darno dhanka tayada ardaydeenna medicineka dhigata jaamacadda aadan cadde waxay si toosa u tagaan sanadka afraad marka ay bilaabayaan cisbitaalka aadan cabdille ay toos u tagaan duruusta meeshay ku qaataan meeshay ku xareysan yihiin gudoomiyaha jaamacadda aadan cadde international university doctor cabdulqaadir axmed mahad ayaa sidoo kale ka hadlay ardayda ka soo jeeda qoysaska danta yar agoonta iyo kuwa aan waxba haysan kuwaasi oo jaamacaddu ay ugu deeqday waxbarasho lacag la'aan ah tirada ardaydaasi iyo qaabka ay ula tacaamulaan sanad walba waan qabanaa arday aan lacag la'aan wax ku barno waana rajaynaynaa dadka duruufaysan ee soomaaliyeed ee waddanka jooga gaar ahaan magaalada muqdisho jooga inaan garab siino qof walba duruuf noola imaadana jaamacadda kagama tago jaamacadda xafiiska public relationka oo cilaaqaad badan la sameeyay iskuulaadka markuu tagayo wuxuu dhahaa ama kelmadda aan isticmaalno waxa waay aadan cadde lacag la'aan loogama tagay waxbarasho xumad ugu tegi doontaa haddii dhaqaale xumad ay ku hayso kama tegaysid laakiin haddii waxbarasho xumo ku qabato ama waxbarashada aad wedi weyda waa ka tegaysaa marka dhaqaale xumo looguma tagaayo waana soo qaabilayna qof walba duruufaysan maxaa yeelay waxaa macquula mas-uulkii berri inuu ku jiro qofkaas duruufaysan waana garab qabanayna insha allahu tacaala wixii duruufaysan waana soo dhaweynaya ahaantii ugu yaraan ilaa konton meey arday ayaan sanadkii la soo dhaafay
labada kun iyo labaatanka ayaa maamulka jaamacadda Aden Cad International University waxa uu waday dadaallo ay ku doonayaan inay ku dardargeliyaan horumarinta iyo tayeynta waxbarashada ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Aden Cad International University. Muuse Cismaan Abtow, Televishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.